deegaanka goboladii ayaa galabta waxa ay noqdeen deegaankii ugu horeeyay ee ku guuleysta tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo lagu daray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Galabta arbaca ahayd halkan waxa lagu soo gabagabeeyay oo ah garoonka kubadda cagta ee Jiriiso Stadium oo dhaca degmada Xabeedka Cabdicaziis ee gobolka Banaadir tartanka ciyaaraha degmooyinka oo ka soconayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. tartankan waxa uu soconayay muddo 72 cisha ah waxana ciyaartii ugu dambeysay ee kama dambeysay ahayd halkan maanta kooda ciyaaray gobolley iyo sidoo kale degmada Warta Nabada. ciyaartan waqtigii lagu talagalay ee ahaa 80 daqiiqo waxa dabcan ay ku soo ilaatay barbaro bilaa gool la'aan ah iyadoo gool kulaadiyo lagu talagalay in labada kooxood isla markaana ay ku kala baxaan ayaa waxa ugu dambeyntii 4-3 guush ku raacday deegaanka gobolley. inkastoo Warta Nabada mar ay noqotay xaggooda guusha kadib markii lambarkii 8 ee gobolley ciyaaryahan Yaasiin kubadda laga qabtay laakiin fursadaas dahabiga ahayd waxaa Warta Nabada ka khasaariyay wiilkooda lagu magacaabo Maxamed Amiin oo xirta lambarka 7 ee ciyaartooda Warta Nabada. ugu dambeyntii sida waxay ku noqdeen 4-3 in ay gobolley ku noqdaan deegaankii ugu horeeyay ee ku guuleysta tartan kubadda cagta ee degmooyinka gobolley. tartankan waxay ka soo qayb galayaan 2 sano oo keliya waxaana marka ugu horeysa aan wax ka weydiiyey dareenkiisa gudoomiyaha deegaanka gobolley Cabdullaahi Nuur Kaalibay oo la hadlay TV-ga qaranka. boqolkiiba boqolna waa fiican yahay dareenku sababtoo ah waxaa waaye guul oo safar dheer aan soo marnay gaarnay. gobolley oo deegaane oo tartan kasoo bilowday 21 degmo ay ka qayb galeen oo maantay ugu dambeys final ugu dambeeyay la ciyaaray annan qaadnay dareenkaynu aad iyo aad u fiican yahay. waa gartay waxaan qotay dabcan gudoomiye ugu horeeyo oo deegaanka hoggaaminaya oo koobku guuleysta wallahi guusha horta rabbi yaa bixiyo laakiin dadaal sidii aan ku guuleysan lahayn boqolkiiba boqol waa ku dadaalay. sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartooyda deegaanka gobolley ayaa wax ka weydiiyey dareenkooda kuwaasi oo muujinaya sida ay maanta ugu faraxsan yihiin inay ku guuleystaan ciyaaraha degmooyinka. inaan noqono deegaanka ugu horeeyay koobka qaada runaantii aad ugu faraxsanaa taariikhna waa inaan noqotay aan fasiri karin marnaba halka waran ee guusha gaartayna ambalyo wallaahi dareenkayga baa tan soo koobka alxamdulillah ku faraxsanahay inaan maanta ku guuleysano champion-ka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada inaan ku guuleysano maanta ku faraxsanahay inaan deegaanka gobolley oo ku faraxsanahay wallaahi alxamdulillah dareenkayga lama soo koobi karo farxaddeena halkana ka bilaabaysaa ilaa gobolley oo sii celebrate doona insha allah. waxyaabaha cajiibka ahayd waxaa ka mid ahayd laacib ka mid a gobolley oo qarsan waayey ilmada isla markaana garoonku dhex oonayey kaasi oo ka mid ah xidigihii ugu daadiiraa ee ka soo muuqda ciyaaraha degmooyinka. laacibkan haddaad arkaysaan waxa uu qarsan waayey farxadda iyo guusha uu gaaray waxaana isagoo ilmaanaya uu la hadlay TV-ga qaranka waxa wax ka weydiiyey dareenkiisa. waa markii horeysa final maada aan guuleysto oo degmooyinka ciyaaraha maanta la soo gabagabeeyey waxaa ka qayb galaya 12 kooxood 17 degmo ee gobolka Banaadir 3 deegaan ee kale ah gobolley Garismaaley iyo sidoo kale Darsalaam. sidoo kale waxaa ka qayb galay degmada Balcad kaasoo noqonaysa 12 kooxood. tartankan waxa uu socday muddo 72 cisha ah waxaana ka qayb qaatay in ka badan ilaa iyo 500 oo ciyaartooy. ugu dambeyntii waxaa la bixiyey awamanada kala duwan tartanka waxaa kaalintigood ku guuleystay gobolley halka labaad ee gala Warta Nabada. golaahihii ugu fiicnaa waxaa ku guuleystay golaahiyaha cajiibka ah ee maslax sido Ibraahim kaasi oo bandhig cajiiba sameeyey. cabdirashiid maxamuud warbaahinta qaranka muqdisho.